بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما شاء الله تبارك الله. فرحت إذا ما كنت بكره السبيتش كوني ذكر لما كنت بقيت أذكر حسوا قرتنا مني بس كحلا قرتها غير أوهايو آد يا آد بانزينكم هاد علينا يا فرحت قلبي يقدرين يا إلهي قلبي دي نهقليه سبحانه وتعالى إلهي وحنكبر يا قف كستو هلكم فرديا ومراد لين ومراد كيس وسهله إلهي وحنكبرينا مرقى الدنيا مرقى آخرة بينه ونقفيده إلهي وحنكبرينا أنت ندمتين ونحرسته إلهي وحنكبرينا أنت بقتين وإنه عافيه ذلك الصوماليات نقلوب توده إنه إلهي وناتشيو أنت كبعدي أنا يوم جاي وفردوس إبراهيم علي وحنا هاي خويه وحنا هاي ولال إيدو خبرير وحنا رجيسر ريرس فروم لندن هيد مركي هو وحنا مرينا إن بدن اللي بدن شيخ إيمان إله خير بدن هسيو دعوين كان كبرن شري اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك سكان كبرتي جزاكم الله خير عاو عاد ما نغفر حسنين سوى تشوغو وحن يقلين سمين شري بريقي كوفيركا دتك الصوماليات only register nurse isoo baxday oo isbitaal kasta uniform intay ku gasho dadkii halkaas kulli anay dhamaanaya Soomaaliyeed ugu gali jirtay baanahay 19 February baan ka baxay magaalada London markii ay bilaabatay masiibadii ka socotay genocide-ki magaalada Las Aanood aniga oo miisaan saaray inaan noqdo qaadan bixiye halka ka ooya iyo inaan noqdo qof dhiga xira oo murugada la qaybsado dadkayga ilaahay wuu igu guuleeyay waxaan tagay Las Aanood oo leerka laga jiray Las Aanood oo internet lahayn Las Aanood oo biyo lahayn Las Aanood oo wadooyinka laga xiray lana rabo inta ku jirtaba in lagu dhameeyo lagu laayo Las Aanood oo urta ka soo ureysa inay bisat tahay inay xoolo xabad ku dhacaysay tahay iyo inay dadka meedkooda tahay aan la kala garaneyn Las Aanood oo murugaysan oo isibadeedii ay intay garbaha iska shadeen afarta koonana wiilasheedu ka taagan yihiin yar yar wad ogtihiin in halka ciidan joogin ilaahay subxana wa ta'ala qof kasta hadii uu ka badbaado xabad wuxuu islaakama badbaadaysid madfac yaani inta ku jirtay in lagu gumaado wadooyinkana laga xiro hal wada afurnayd hal walka hadda halka wadana maalintii shan goor baa lagu qamaami jiray oo intaas oo wiil ku dhiman jirtay jaliya inaan wadada la xirin waxa ay umadaasi u dagaalamayeen marka aad reality-ga ka hadashaan calanka Soomaaliyeed oo halkaas saaran uu buu ahaa waxaan doonayaa halkan aniga ku hadlaya afka dhammaan SSC qaatuma meel kasta joogan aan uga mahadcelinaya maalmihii madooba ee aan ku jirnay ilaahay naga faayday qof kasta oo cod nagu taageeray aqligiisa lagu taageeray xitaa maalin qura inta social media soo galay waxa la ka socdaa waa dulmi ayaanu mahadcelinayaa xubnahooda qaar baa noo huray oo maanta noo yimid qaar baa dhintay oo laftoodii noo huray oo guryahoodii aan ku noqonin caruurtii iyo hooyooyinkoodna agoonnimo iyo asay aan u saarnay ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa qof kasta kuwa maanta naftoodii noo huray iyada gobolladoodii nabad yihiin oo dumarkoodii la hurda oo caruurtoodii la jooga ayaa waxay ka doorbideen inay noo yimaadaan oo murugadii iyo maalmihii madooba ay nala qaybsadaan ilaahay baan uga baryayaa subxaana wa tacaala inaan annaguna noqono kuwa aan ilaawin marka aanu si fiican aga haysugu taagno wixii ka socday Las Aanood ee genocide-ka ahaa ma ahayn wax qabiilaysan inaanay ahayn baan rabaa inaan kugu cadeeyo 29kii August markii ay dhacday waxaa la qabqabtay mid kasta oo social media ka hadlayay oo madfac lagu garaacayay mid kasta oo goodinayay oo kibir aan u sugnaa nin kibray haddii aanu noqon lahayn maanta waad garanaysaan cusbitaalada waxa ugu badan ee jooga waa dumar annagoo gabdho ah ayaanu ka xarinay waayo amar la qaato waxa ugu wanaagsan amarka uu Ilaahay ku faro inaanu gabdhaha hargeysa iyo burcaweyda baal degayeen
وحي لها ولدن إن الله سبحانه دميسين ولدن إن المساجد دميسين ولدن إن الأسبتال هذا إيو مدرك يعني مجينة آل ليسين لكن أنه قامها نودي بقول الله بنا إن أنا وحقاسينه بل أسبتال هذا يدقين يين يدي نقدر يالي أو نقد مو هاي دوين يي يجمعين نقطعي يشغالي أي دقين يين ودعوتنا ولي معناه كنت ساس بدن بيجي يمد أني ودول يا مركي اللي يدوا على اللاي إن أنا هوي أنا وكلا ويل كذي أي دال من أنا وصدرتي إيه سوماليات يلا جاي يا بينا نحمر يرو أها أنا إيه صدرتي إنه يدقيو يدلو إن أنا إيه لو إيه قلبي جو قبوشيو أو أي أركت إنه نوي أنا ندلين أنا وتهك الدولي مي أنا أنا هين يجو سيد أيهين أيان أصو بندقنا إنه نوي هين سفي أنا وهينه ولبا طلبنا أن كل واحد من عيل قبله كل واحد من مارين في برتك أصلنا هاي طلبا أنا جو أردنا يرى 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 أه وأي نما يرى يرى هاي وهي هكا تجنا أو أنا أسكر هين مركي جرادة إيه ما مركو يلا هذا كهلا ما أنت كهلا أو هجرينا مجانو يمكن ما أنت شوكتي هدا من عيل قبله قريها برنا أفكار لجوا وضحري أو وين وحويان هكا اللي اسمه تاجينه وفر بس عيل قبله هلي يوم مارين تعدي قيس الله تاسيرا ما يدينا وقتهم ما تشلو أنا ذهول كي يمر أهار ذهول كي يجو إن شقالة تبى برا إن شاري هذا هلا سو هلا إسكوفر سمايو إن أشياء قد أختار كلو بهن يا إسمه ركروت غريان إن قلب كلو بهن يا إسمه إيبيان وحي ما شاء الله قب بهنا إن أسو قد بيو إن شكوري سمايو الله نفقيه ما دام المدارب مجدي هاي عن هلا قبله إن وحكريان oo baahida dadka laga saaro inaan dayno oo maanta daawooyin iyo training aan bixiyo maadaama Western Society ka shaqeynayay muddo 15 sanadood ah oo aan ahaan register nurse aqoon dheer nisidatay Ilaahay subhanahu wa ta'ala intuu naga jeclaaday ma intii kale waan ku guuleysanay markii intaasii dhamaatay waxaan ahay oo aan la magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaatmo لكن لما تجربه وحي صارنا لما الرول مد أن كسر شقيه أن أها هي مد أن أكاديميكلي مركز لسها وانك بحكرتها إن هاي لما ذي سبحانه وتعالى وحي أن تبتي ويجي صور تجلية وحن لما ذي بق لحدي أبريل 2023 بان هندي سي إن أن أساسه تشارتي ليه هذا حمدي تشارتي مركي أن أجا إن بولد نقول لينا يرجع هلك عشوقي عيال يدمر بقى شاب الشوتر وحلى إذا هذا وقف كي كبد بعدين نور هذا أبارة الله يسمع أنا يا كي كنا نحبليه سقوق وعيان وبين تيبة تجي سيد درت محمد والبابا أنك نقش الله لها أو عند وين يوم أنت كل هاي دتك نافو بي إن عن مر والبابا دريال أو عن راديو ملك استوكو كلام غنايا ولا جوري هدية لجي باكستان بالجي سعودية عربية لجي إثيوبيا لجي markii dambana mid walba isagoo soconay oo waxa weeye sida neef baxtiya u reeyo oo dabadu googooday oo garbuhu googoeen ayaana lagu soo celiyo layiri rest of your life waxa tahay paralyze soo inaan gelin ka horena ka shaqeeyo markaan joogo wasaaradda waxbarashada gelin ka dambana aan ka shaqeeyo nimankaas ayaan ku tashtay waxaan doontay inaan guriyo kireeyo oo aan soo ururiyo waayo waxaan inagu dadka Soomaaliyeed hadayno nahay وأجرنا مشهد ده ونلاش كقولنا بذلك قريها وإبن قانا we know how to kill we are expert for that but we don't know how to care إن إلى علينا هذا هو اللغة يا قبيل كثيرة هير قل هير قن صحيح نقطعه ده بدنا سوشيال ميديا سوى دخسوا كل يوم يو لغة باهية تا أنا قلبي يقول الحمد لله وديدة إن أنا قري أكريه oo aniga oo shilin lacag ah in aan garbaha saarto oo aan shaqaale u tababaro oo aan qalab kooda dheerad gareeyo oo aan meel dajiyo oo aan hadhowna intii wadna leh wax uga soo doono Ilaahay subhanahu wa ta'ala maanta waxa ka masuulahay saddex guri presentation ka waa arki doontaan wiilashaas ma aha kaliya inaan doonayo santarka inaan dhiso waxaan rabaa Soomaali community meel kasta ay joogan inay bartaan sidii aynu dadkeena wax ugu qaban lahayn aynaan ka doonin hay'ad aynaan ka doonin reer galbeed bal aynu isagu inagu iska dhex doono oo aynu barano sidii isaga dhex dooni lahayn ma aha kaliya center kan oo kaliya waxa aan dhisay waxaan dhisay wasaaradda waxbarashada ee khaatumo waxa ila dhisay idinka kuwa idinka idin kamid oo jooga jaaliyada San Cloud baa dhistay
waxaan dhisay isbitaalka buu hoodle waxa ila dhisay jaaliyad idinka kamida waxaan dhisay guriyo agoomad laba reer oo agoona aan guriyo u dhisay idinka ila dhisay waxaan dhisay iskuul laba iskuul idinka oo midna ku yaala faqifiliyan u soo gudbiyay wiilal qaateen iyo iskuulka tukara ma aniga xoolo aan leh inaan ku dhisay waa inaan meesha tagay soo duubay assessment ka soo sameeyay dadka ugu soo qayliyay baahida ka jirtay dhabta ah dadkiina way ka jawaabeen oo waliba wiilal halkan degan baa iskuulka faqifiliyay iyagu kaligood qaatay iyadoo lacag dhowr iyo labaatan kun oo dollar maanta marka caawa halkan dadka soomaaliyeed baan rabnaa inay waad ogtihiin qof kasta soomaaliya wax ku dhacaan maydkii xabaashiisaa la fogeeyaa hindiyaa la geeyaa etoobiyaa la geeyaa wixii la rabana waa lagu sameeyaa we don't know medical negligenciga ay marayaan because we are not there marka qofkii la geeyo isagoon shaqa isagoon ahayn isagu medical expert oo dawo doontay wixii la rabaa laga sameynaya waa dad baylaha weey waxaa la inooga baahan yahay especially gabdhaha soomaaliyeed inaynu dadkaas xabaalahooda la fogeynayo wadankooda lagu xabaano oo aynu isbitaal uga dhisno wadanka walaashay oo maanta iyadu isbitaal dhistay way garan kartaa baahida ma jiro reer soomaaliyeed oo haysta dhowr iyo labaatan wiil oo yaryar oo baaralaysa caawa halkaasaad ka daawan doontaan waxay ku tusinaysaa xasuuqii laascaanood loo geystay waxay ku tusinaysaa sida loo talax tegay una u ahayn dagaalkii xitaa soomaalidu ku dagaalami jirtay waxay ku tusinaysaa qaar indhala qaar xiniyala qaar muxuu ahaayey laxaadla oo dhaybars xidhan weeye markaan lahaydno laxaad lug maaha gacanna maaha waa rest of your life dhaybars inuu xidhnaado oo la rogo oo la qaado oo loo maydho oo qaarkood surka ay ka nool yihiin waxaan rabnaa insha allahu tacaala i wish ilaahay waxba kuma aha subxaanahu wa tacaala isagaa awood leh kaa aan maanta doonaya laascaanood inaan ka dhiso waxaa ilaahay ka baryayaa inaan soomaali meel ay degto aan gaadhsiiyo biidnillaahi tacaala waxaan ka shaqaynjiray rehab center london waxaa la keeni jiray wiilashay kusoo dhaawacmay ciraaq iyo afghanistan waxaa la siin jiray inay iskuul dhigtaan oo iyagoo baaralaysa ay shaqeeyaan oo iyagu ay shaqaystaan oo adduunyada la jaanqaadaan oo iyagu ismaamuli karaan annaga maanta laakiin waa basic inaan jis helo nadaafadooda cuntadooda dhakhtarkooda dawadooda laakiin tan baa maanta ii ah waa gobolkii ugu horreeyey baa tihiin america marka inta aan nimid oo caawa aanu imaado centerka halkaa laga dhisayo physiotherapy centerkii leh masaajidkii leh learning centerkii wax ku baranayeen iskuulka lahaa leh kliniggii dhakhaatiirta u fadhiisanaysay leh meeshii ay degayeenay ku noolaan lahaayeen leh qaarka outbreshinka ah ee imanaya ee magaalada deganee gacmo qalloocan yihiin loogu jimcinayo oo dabeedna ay guryahooda ku noqonayaan kuwa aan dadka maanta yacni la daryeelayaana ay forever ku noolaanayaan dadka gobolanka ah ee aan ubadka lahayn ee waaweyn ee reeraha aan ka naxaynin caruuraha lahayn docdooda yaalla ina iyaga laftooda ku jiraan qof kasta oo soomaali ah oo maanta u soo baahda waa mid uu leeyahay oo dhaxalgal ah weeye gudoomiyaha hadda wuxuu lahaa la foole jaamacadda nugaal buu idiinla yimid jaamacadda nugaal cusbitaal bay ahayd dagaalka markuu socday shan boqoloo wiil baa ooli jiray oo wada taahaya oo nin walbaaba muxuu ahaayey qaarna la qaadayo qaarna soconayaan markii aan cusbitaaladu buuxsameen halkaasay noo ahayd cuntadana loogu karin jiray qof kastaoo halkan fadhiyo maalintii nugaal loola yimid wax ka qabtayo nugaal aqoonta keliya laguma barto murugooyinka waaweynna way fayday marka wax aad bixiso oo la xidho ama la cuno legacy ma aha legacy waxa ah waxa maanta buildingka intay galaan ummadda soomaaliyeed kala xidhxidhnaan mayse ay ka faa'iidaan qof uun baana keeni lahaa uma malaynayo inay xitaa africa haysato nursing home with the rehab rehabilitation center oo ay ku keergarayaan iyagoo dowladale laakiin innaga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaan filaynaa inuu meel kasta inoo gaadho ma doonayno inay noqdaan humanitarianka soomaalidu waxay u taqaanaa saddex shub iyo caagad saliida intay qof gurigiisii laga soo kaxeeyo buul loo dhiso baa la odhanaya barako aa tahay qof waddankiisii joogo haddana sheeganaya inuu barakaca yahay waa bahdilaad halkiisii u dambaysay waxaan rabnaa wax muuqda
وقف أنا هاي أبن مسوق عادت أنا هينة وح مغضى ومدة الصومالية قبل نمد يديله وشيب كود اللي قصوا صاري برينا فير وهاي الدعوتان وحي عاد قبتين وعن دين صوبن ديكو بإذن الله تعالى مرة بينا كل الرابع أن أبي يا بدل ما هتسنتين وحن ربع أنا برسيتيشن كإذن تصو سنتر كيو 3D إذن تصو ويلاش وشيد ودي إذن تصو لما هبلوت باكوشي لكن ديني قبلها ما صوبن ديكي كرو لكن ويلاش أركي دونتان 7 years old أيا أوير هذا واسدات وحويان قلوا له بيفتروا وتكتي لبي يلا باتن شربا كوشرة سقالي تمن شربا كوشرة سديري تمن شربا كوشرة نيكا ويني وين نوا كونتن ويشن شر أنت كلام واد كران كرتان مركا مرغة إن أدي لفيدان سنتر كاوحال يجو قيمي إن ونقونا يو ملين يسداد بغل وحنو ملين يقف كستو أدونك كنو لصوماليا وان دالر هدو يسين لها إبن دو إليس كاسو فيد لها لكن ما دامن ندتك يسلو ده لينين آور هير أوهايو وحن ربا حيري ووين إن يسي حران قبدها مركا يسوار لباد دونتان een oo ay marka intaan gabadh qaali ah la guursado oo ay reerkooda ku soo noqoto yar badan laga qaato geel fara badan iyo dib oo yar soo aranay dheexeeriya loo xul jiray aw xeeriya waan baad idin karin jeenay jisaakum allah khayr wajisaa